سلام كدب حكلو مسو استراجين ان ان يرى فيو قدبا قار اي حلوانا شرفت له ويديين وزير كان وحواي وكجوابي وصح او ايست افريكا لو يكون افري طبنكي ايا وحواي ان كم النقان ايو اساس كيدو او اها هشيس كان لعق لب حيانا مركاسا انك انه هريسو هالمر ان ير لب حيي كدبنا لما بحن لو قدب مركوا مهم ان ان اوغانو حلو انا شرفت له ميدكو وات انغا هورتا لو دولت كلمه هي او لا يراه دو اكزكتيف لاين يو غول شرع دجين كلمه هل دوله لا يراه دو دوله فدرالكا سوماليا نهي او اه هي ادن شرع دجينتا اه وحي وحل سارنت هي ان لا حسابتنته وحنا كويديسو واح كستو شك كجرا اسلامك عسنا وحي قلب اهنا الصحضه وحي توسنا وحويا اي تاجرته تاسنا معها وح اختيار ام اوبشن ما هو واجب دستوري او صار او هي ادوى لم يانا وحويا هوشه وحوى سيدا يكو قبسته هشيس كان مركا مركي لو صار نخضه لابا ارن مد ان انا نقص ايسا دولة كترسن محوها هل كان محوها هشيس كان ويست افريكان ستاند باي فورس either on the table or in the menu لبدا اوبشن ان ان كلا دورنا او معنى هذا كولي كور اي هوس با انغا غوانا ان لو غارايا ور غوان كاس ميسك ما فريسنا او ما كميد نقونا ددك غوان كودي وخ كا قاتا وخي دالكود او ديبنا اوروراد اسك دفاع او كو يرا هذا وحيابهان دولتين او ما قلنتو او كامبين كا دح سميا او حبين كا او حقوق ولا اني كا هدشو وخا ددكيد اي دولتنمهد قارنكيد ديباي mise waxaan noqonaa inaan dhiraahno haye hashiiskan uma baahanay xibna inaan ka noqono uma baahanay raala ahada dawladahay baranka aan ka istaagno ka digna kor iyo hoos afrikada bari iyo inta lamidka ahba sida haddana loo daneenayo oo muxuu aha go'aan loo gaarayaa na loo gaaraya marka waxay ila tahay inaanay yaani mas'uuliyadda ayaa na faraysa marka inaan waxa wayan urur kasto ururadaas kamid noqono si aan xuquuqda dadkeena iyo dalkeena isagana tigeena aan u difaacno marka sida darteeda hashiiska waxba ka qaldanaa karo waxba ka saxnaa karo for interest of the nation waxa way loo fiirin kara taas waxa waa arin soo dhaweyn mudan oo xilibanadana aragno inay waxa way aan ka dhageysano baqan galka hashiiska oo xiliban Cabdisamad uu weediyay dawlado anaga kaliya ma ahan dawlado aan wili saxiixin ayaa jira oo wili aan hay'adahi sharciiga muxuu ahaay hay'adahi dawliga aan soo marin marka sida darteeda ayadoon aan hay'adahi dawladda marin oo hadda qaabka uu ku soo socday oo golihii fulintii markii uu ka soo gudbiyo halkaan la keenay oo muxuu ahaa baarlamaanka la keenay waxa weyn waa wadada ay ku socota baarlamaanka isaga go'aan gaar ah haduu go'aan ku gaarana in hashiiska la ansixiyana waxa weyn si toos ah waxa weyn u dhaqan gal u noqonaya haduu uusan go'aan ku gaarina waxay noqonaysaa inaanan wili waxa weyn muxuu ahaa baranka aan ka tagnaano lacagaha marka la fiiriyo lacagaha runtii waa isku soo qaaday shirkii February aan ka qayb galay dawladda fara badan aan bixinna jiro kuwa halkaas ay ku bixiyeen qaarna waxa waa exceptional loo fiiriyay oo waxa la yiri muxuu ahaa haka si qayb ah u bixiyaano aniga anoo ka faa'iideysanayo cashirkaas ayaan golaha wasiirada warbixin ka jeediyay talana ku bixiyay dhamaan ururada aan ka midnahay maadaama qaarana laga rabo budgetka dawladda in lagu soo daro يعني هي أتكست عن كتر سنة هاي أو قارا كذا وحول البجت يعني سيد مشاكل وكتر سيها إن كتر سنة عن الصين مركز عن أن قرا دولة ماذا حيث كوريا هاي هي بدأ يدوس عليه صو وأن كقاعدة كرت حقوق إذا أنت كل إليه هنا يا لن كرتا مركز سيد أترت إذا دولة السودان وحول إن لم تهد دولة كينيا مركز وحول إن بلن قاعدة أو بحر سي دولة محوها جبوت سيشلس مركز لقطة جو أنت كل مركز وحول لقولها إقار بحناين marka anagana dawladahaas aan ka midnahay waxaan soo balan qaadnay muxuu aha lacagtii inaan bixineyno oo si partial aan u bixineyno dawladana waxay go'aan ku gaartay in lagu daro miisaaniyada oo maxaa weeyaan sida waxa weeyaan lagu bixiyo labada qodob ayaan rabay inaan waxa weeyaan toosiyo qodobada ku saabsan muxuu aha xaaladahii dhacayna waa ka tacsiyadeenayna shahaadadii waxa weeyaan ku dhimatay dhaawacna ilaahay ha u bogsiyo shifaa caajilan u rajaynaynaa
قويسس كنا شهادة ايكا جيريو دينا وحاوة ايكا شهيدينا الهي وحان اوبرينا انو قلبك اوبوغر ديو ايان وحاوان الهي كاوبرينا حكومة دينا وحاوة ايو تعصيدي سي شركي لسو دافي قميس لحان واربحن لما يسترن ايان لغي جيدي دولة دينا والدولة هي اذو ايو انستيتوشناليزت اه هي اذي ايان مرسا joint committee aan waxa way baarayo nabadsoogida ay ka mid tahay booliska uu ka mid yahay ay wasaaradda gaashaan dhigana ama taliska ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay qaar badan oo ilaa 14 ayaa waxa wayan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa wayan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo talihii goobta mas'uulka ka aha baaristaas iyada aan waxa wayan gacanta lagu haya biidin ilaahi taala wax la qariyo iyo ujeeddo loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa wayan ma jirto oo waxa wayan dadkaas waxa way waa caruurteena waa wiilasheena kuwa maalin kasta dhimanaya waxa wayan ay la mid yihiin waana ka xunnahay in waxa wayan ay taa dhacdo wasaaradana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi wasaarada waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed marka waxa wayan warbixintaas iyadaana waa la kulmi doontaan waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ay mari doonta kiiskaasna kiis cadaalad ku dhamaada ayuu noqon doonaa haduu Ilaahay raado oo madaxweynahan waxa weeyaan 24 saac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waa laga keeno marka kiiska mar haduu furan yahay waxba ku kordhi kara waxba ka dhimin kara 14 kii la qabtay waxa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku leen oo la iska sii daayo qaar kale oo cusub waxa waa in la keeno marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga marka aan u daayno hay'adaha ku shaqada leh ee haddii ku gadi jiro ilaa garsoorku ku aado ama asantii salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh waana boqol fowler iyo DCTI marka waa idin siinayaa qofkii su'aal qaban waa siinayna waa idin siinayaa suga aye gudoomiye waad mahadsan tahay waxaan kaloo mahadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo su'aalo qaar ka jawaabay point of order ka mudane gudoomiye waxaan u qaatay hadal